واي بسم الله الرحمن الرحيم وعشر كيلابات lesson 2 subtraction of matrices kala goynta matrices ka okay goorma laba matrices la kala jari kara waxa la yiraahdo two matrices can be subtracted from each other if they have same order laba matrices waxa la kala goyn kara hadii leeyihiin same order nidaam ama size isku mid ah waxaabti un addition ka okay marka hadda waxaan isu toosi u gelinaa example-ada bal hadda labadan matrices mid walba gaarkiisa u kala jar waa matrices 1 iyo matrices 2 matrix-ka koobaad sine aragno wuxuu ka kooban yahay 10 5 3 4 calaamadaha ku dhex jira marka minus iyo plus ah marka calaamadahan ahmiyad gaar ah ayaynu seenaynaa okay and aan bilowno marka la kala jarayo sidii plus oo kale ayaa nambarada corresponding ka la kala jaraya tusaale ahaan 10 ka wax laga jaray 13 5 ta wax laga jaray 4 sidii oo kale la isticmaalay marka markan 10 ka jarno 13 kaadeen ku yar qorno 10 minus 13 ayna soo baxaya minus 3 way 13 ka ayaa dambeeya marka 2 minus 3 baad tahay 5 waxaan ka jarayna 4 marka iyadana waa 5 minus 4 waxaa ku soo baxaya minus 1 iyadana minus 1 kibad qorumasa hoosta u soo daadeg 3 waxaan ka jarannaa 2 marka waxaan oranaynaa 3 laga jaray 2 waxa waa taa minus marka minuskeeda waa ilaalinaysaa waxa leedahay waa minus 2 marka waa 3 labada minus way isku dhacayaan plus bay noqonayaan marka 3 loo geeyay 2 ay ku dambeynaysaa waa 5 marka halka waxaad ku qorisaa 5 okay afar laga jaray 8 yadna waa caadi waa afar laga jaray 8 maxaa ku soo baxaya minus 4 minus 4 badalmasa sidaas ay matrix kaas ku gudeeyay subtraction kiis ama kala goyntiis okay bal ku qorada kala nahaynu nimaadno matrix ka labaadna aynu nimaadno waa 17 laga jaray 9 hayna soo baxaya 8 si toos ah ayaa markaas 8 loo soo baxaysa 7 laga jaray 2 iyaduna si toos ah waxa ku soo baxaysa 5 okay 5 laga jaray 3 iyaduna 2 ayaa ku soo baxaysa 7 laga jaray 4 iyaduna 3 baa ku soo hadhay 5 laga jaray minus 1 ee waa 5 laga jaray minus 1 badalmasa marka waa 5 labada minus baa isku dhacaya plus bay noqonayaan 5 plus 1 bay noqonaysaa waa 6 taasina marka waa 6 okay minus 8 laga jaray minus 3 waxay ka dhigan tahay minus 8 laga jaray minus 3 waxay ka dhigan tahay waa minus 8 labada minus way isu dhacayaan oo plus bay noqonay minus 8 plus 3 minus 8 plus 3 na waa minus 5 marka taana jawaabteedu minus 5 ay ku soo baxaysaa marka matrix kaasina isaguna qaabka ama tabta ayuu noo soo baxaya marka aynu kala goynayno waxaynu aad u ilaalinaynaa si ahmiyad leh calaamaduhu waa very critical points way aynu hore ugu soconno bal hadda example kan isagana ila eega waxa leeyni si x iyo y iyo z iyo 4 laga jaray 3 iyo 4 iyo 5 iyo w waxay leegtay baa lagu yidhi 9 iyo 2 iyo 3 iyo 5 inta markaad haysato waxa lagu yidhi matalan 5 waxda heshaa baa lagu yidhi x iyo y iyo z iyo h iyo w afarta xaraf baa laynaga doonayaa inaan helo okay marka nidaamka aan raacno haddii aad ugu fiirsada waa labadan matrices oo la kala jaray matrices kaas uu leeyahay macnaha waxay ka dhigan tahay element walba markaad ka jarto elementka ku beegan wuxuu leeyahay elementka halkiisa yaala tusaale ahaan x waxaan ka jaraynaa 3 ama x laga jaray 3 waxay leedahay 9 nambarka lama dooranayso waa isku position bay yaalaan saddexda nambar marka isku goob wixii yaala ayuu baad isleegaysaa marka equal baa u dhaxaysa equal tasha saddex kaleysiinaysa waxaad leedahay x laga jaray 3 ta ugu horeysa x laga jaray 3 waxay ku leedahay 9 halka uma dhaafisid shaqadii baad bilaabanaysaa marka si aad x u hesho saddexdan meesha taala plus bay wadataa
marka dhinac walba waxaad u geynaysaa si aad ministryba wadataa, si aad meesha ministryga uga saarto xaggaana balastry baad u geynaysaa, xaggaana balastry. Marka balastry iyo ministry baa iskoosanaya, x kiliyata kuu soo hadhay waxay kuu lagtaa doransaa sagaal loo geeyay saddexna waa 12. Marka qiimihii aga saga saasaad ku heshay kow. Xabada labaad way number two halkan waxay noo yaallaa, then wayda eegno waa y laga jaray afar waxay ku laagtahay laba. Idna sidoo kale doranaysaa waxaad leedahay y laga jaray afar waxay noo laagtahay two. Sidoo kale inay same way inbad raacaysaa afarta hadda minus bay wadataa, markaasaan meesha afarta minuska wata uga saaro dhinacaana plus four baan odhanayaa, dhinacaana plus four. Plus four kan minus four kan goosanayaa y keliya xaggan ay kusoo hadhaysaa, waxay noo laagtahay two plus four waa six. Iyadna jawaabtiya taasi ku noqonaysa. Okay, xabada saddexaad waa set double inoo soo qaad ama z sida dadka qaarba u akhriyaan. Iyadana waxaan leenahay z plus maxay sorry plus maha aan idhaahdo set minus dade set minus y waa set minus halkeeda waxay yaalla five. Iyadna waxay ku leegtahay taasoo ah three. Marka iyada laftirkeeda waa minus aynu arkayno, markaasi aan minuska uga saarno dhinac walba waxaan u geynaynaa plus five, xaggaana plus five baad odhanaysaa, xaggaana plus five. Dabeedna plus five iyo minus five baa iskoosanaya, halkaas set keliya inoogu soo hadhay sorry halkaas set baa inoogu soo hadhay waxay leegtahay labadan isu geeye waa sideed. Iyadna jawaabteeda saasay ku noqotay. Okay, maxaa kuu hadhay wdaasaa kuu hadhay. Marka waxay foorkaasi iyadna correspond yihiin waa afar laga jaray w waxay ku leegtahay five. Iyadna taas aynu isla qaadan way. Marka tan iyadna markaan soo qaadano waa four waxaan leenahay sorry iyadana waxaanu leenahay four plus minus sorry four minus five equal here 4 minus 5 equal 5. Okay, 5 ka dhammaanta wuxuu wataa minus. Marka tira minus maxaan u booday waa 4 minus w baan jeedaa, 5 minus 5 maahe minus w waa w waxa halkan aynu ku qoran w. Marka w dan imika iyada ahmiyad waatay aan raadinna waa w daas wda. Marka laba siyaabood baynu raadin karnaa inayn w oo minus wataa xaggan joogtee aynu wda ka dhinac walba u geyno, xaggaa tiraa w gee xaggaana w gee. Wda balaaska wataa taa miniska watay goosanaysaa, four waxay ku leegtahay five plus w. Still wdii umaad helin weli, five baa la socota. Fivekaas aan halkaa uga saaro dhinac walba shan baan ka jaraya, waxaan leeyahay halkaa minus five xaggaana 5 baynu ka jarayna, minus 5 baynu odhanayna. Marka 5 kan iyo 5 kan way iskoosanayaan, tan waxay noqonaysaa 4 minus 5 equal w. markaan labadan kala jarno minus 1 baa inoo soo baxaya equal w, taasina iyadna ansirkeedu kaasu ku noqonaya. Habka yare kale simbalka ah ee aada odhan kartaa waxa weeye, waa adigoo idhaahda matalan 4 laga jaray w waxay ku leegtahay 5 soo kuma. Waxaad oran kartaa w-da aad arkayso wareejiyo xaggaagee equasha daba mari tiradu haddii elementku hadduu wareego calaamadii uu bedelaya, hadduu minus watay balas buu qaadanaya, shantana soo wareeji oo xaggan keen. Marka waxaa ku noqonaysaa afar, shanta hadda balas bay wadataa, markay soo wareegto minus 5 bay noqonaysaa. W-da markaad wareejisayadna balas 5 bay noqonaysaa plus w. marka labadan markay kala go'aano waa minus 1. Marka jawaabtii oo kooban waxay noqonaysaa minus 1 equal w, macnaha waxay ka dhigantay w da minus 1 bay ku leegtay. Marka gabagabadii w dina wax ku soo baxday minus 1. Marka matrix ahaan haddii aad u qorto afartoodii baaqiga ahaa ama afartoodii gabagabada ahaa ee kuusoo kala baxay, saan arkano x dina waa 12, zdina waa 8. Inkastoo aanay isku meel dhacayn, waxay isku meel dhacaa egas iyo y iyo z. Marka y dina lix baynu helay,
sudden state inuu helay marka hadaanu matrixka koobad oo kala qoreyno tusaale ahaan waxaan oran karnaa halkii x tan waxaan u dhigeynaa 12 baan u dhigeynaa halkii y dana waxaan u dhigeynaa y dana 6 baa soo baxday halkii z dana waxaad dhigeysaa z dana 8 baa ku soo baxday halkaasina 4 baa ku yimaanaya marka matrixka aan horta qaabkaas ay noqonaysaa imika hadda tiraado 12 xd waa 12 baa noqonaysa ma 12 hadii laga jaro 3 dee waa 9 marka saas isku leeyeen halkii 3 maxay yeelan 8 baa yeelan 8 hadii laga jaro 5 dee wax weeyaan 3 bay ku laagtahay waa sax wey halkan 4 ta ay ku taalo 4 laga jaray 4 laga jaray w maxay ku soo baxaysaa 5 bay ku soo baxaysaa marka laakiin sidee kugu soo baxaysaa de qaaciid waa inay qaaciidada isu waafaqsantahay 4 marka tiraado 4 minus w waxay kugu leegtahay maxay 5 w maxay ku soo baxday minus 1 ku soo baxday dad ku bedelato minus 1 oo tiraado 4 laga jaray minus 1 waxay kugu leegtahay 5 minus 1 maxay isku bedelaya plus oo maaha 4 plus 1 waxay kugu leegtahay 5 dee 5 waxay leegtahay 5 marka saasi sax kugu tahay dhammaan mid walba wixii ay soo baxday saasuu sax kugu yahay okay gabagabadii kana waa exercise-kaagi marka waa subtract waad kala jaraysaa eeda waa laba matrix oo 2 by 2 ya bida laba matrix oo 2 by 2 ya cda laba matrix oo 2 by 3 ya iyo laba matrix oo 3 by 3 ya marka dhammaan subtraction baad ku sameynaysaa wax kale adigu lagaagama baahna inaad kala goyso ood calaamadahana ilaaliso intaasoo keliya lagaa doonayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.